ciidamada ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa habeenimadii xalay waxa ay ku wada dagaalameen deegaano ku dhow degmada Markaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona la sheegay dagaalka inuu ahaa mid aad u xoogan isla markaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona maamulka gobolka Shabeellaha Hoose aysan ka hadlin dagaalkii habeenimadii xalay ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ku sugan deegaanada dirirta waxa ay ku dhex martay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa warbaahinta waxa ay u xaqiijiyeen in labada dhinacba ay khasaarooyin ay soo kala gaareen, iyadoona Al-Shabaab marar kala duwan weeraro ay ku qaadeen deegaano ku dhow degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.